السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم مال والبوء جوكتان دقستيال داوضيال سيكستو يدين سوغار يمقال كاي ومقال كا برامج كا ترتن كا شخصيكا ورباهين تا سيتي او آت كدقستان إيسان حديا جوكت جوهر ينواح لغيدا موجدة للربيع جيدو ياهي سيديتن يساقال دي بيو ابر اف ام ميك هارتيس حديا دوني دافيه دا جوكتنا عدنا غلاس عطو أونلاين كبراها بلشادة يبرتا انترنت كا cityfmsomali.com and waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka tartanka shakhsiga ka hor inta aanan dhageystayaasha qadka u furin waxaan jeclahay inaan idiin sharaxo barnaamijka iyo shuruudihiisa dhageystaha marka uu soo waco barnaamijka waa uu soo gali doonaa su'aal ayaan weydiin doonaa muddo 30 ilbiriqsi ah ayuu uga jawaabi doonaa su'aashaas insha Allah inta ay su'aasha socoto haddii uu su'aashaasi ka jawaabo waxa uu leeyahay 200 kun oo shilin Soomaali ah wuxuu hadana xaq u yeelan doonaa inuu ku laabto oo su'aal kale ka jawaabo haddii uu su'aasha labaad ku daro waa 500 haddii uu garan waayeen wixii oo dhan ayaa ka gubanaya haddii uu su'aal saddexaad ku darsadana waxay u noqonaysaa 1,000,000 oo shilin Soomaali ah nambaradu waa 10-11 marka ay dhamaadaan ayaan kuwa kale ku dari doonaa barnaamijkii u diyaar garooba waxaad soo wici kartaa 6-23-23 waxaan nahay CMG City Media Group. Sifadeenu waa Soomaalinimo iyo sinaanto la helo. Wagaag dhageystayaasha ayaan u furaynaa qadkaasi markaasi ay uga qayb qaataan barnaamijka jawaaradii aad joogtay oo waxaad naga soo wici kartaa 6-23-23 barnaamijkuna waa tartanka shakhsiga ee warbaahinta City. Waxa uu dhageystuhu qabsan karaa 10-11 nambarada u dhaxeeya insha Allah kadibna su'aalaha ku xusan ayuu ka jawaabi doonaa waxaana u mutaysan doonaa abaalmarinta barnaamijka dhageystaha ugu horeeya siinaya waa ka xumaay dhageystahaasi qadka ayaa ka go'ay dhageystaha xiga ayaan siin doonaa ka hor hal mar hadii aan ku celiyo shuruudaha haddii aad soo wacdo aad ka jawaabto su'aasha koowaad waxaad leedahay abaalmarin dhan 200 kun oo shilin Soomaali ah haddii aad su'aasha labaad ku darsato waxaad leedahay 500 kun oo shilin Soomaali ah haddii su'aasha saddexaad aad ku darsatana waxaad leedahay 1,000,000 oo shilin Soomaali ah laakiin ogsoonow haddii su'aasha koowaad aad qalado sidaas ayay kaaga burburtay waad fasaxan tahay maanta kuma soo laaban kartid berri unbaad helaysaa fursad jaanis oo aad ku soo laabato haddii aan ku celiyo shuruudaha barnaamijka haddii su'aasha koowaad aad ka jawaabto waxaad leedahay 200 kun oo shilin Soomaali ah haddii su'aasha labaad aad ka jawaabtana waxaad leedahay 500 kun oo shilin Soomaali ah haddii su'aasha saddexaad aad ka jawaabtana waxaad leedahay 1,000,000 oo shilin Soomaali ah haddii su'aashaada koowaad aad qalado sidaas ayaad ku bixi doontaa haddii su'aashaada koowaad aad saxdo oo aad baxdo 200 ayaad leedahay laakiin haddii aad damacdo inaad sii wadato oo aad ka jawaabi weyso waxaad helaysaa oo keliya tusaale haddii aad tii hore ka jawaabtay oo tan labaad aad ka jawaabi weyso way kaa gubatay macala tii hore laakiin haddii tan labaad aad ka jawaabto 500 ayay kuu noqonaysaa fursad ayaa laguu siin doonaa inaad sii wadato iyo inaad ka harto haddaad sii wadato 1,000,000 ayay kuu noqonaysaa haddii aad ka jawaabto su'aasha saddexaad 1,000,000 ayaad leedahay haddaad garan weysana macaashantii 500 ee hore waa ay lumaysaa 6-23-23 ayaad naga soo wici kartaa barnaamijkuna waa tartanka shakhsiga ee warbaahinta City waxaa idinla socodsiinaya aniga oo shaasha Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay dhammaantiin dhageystaha ayaan siinayaa halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaal soo dhow magacaagii meeshaa joogto waxaad samaysaa bal iska fogey raadiyaha aad nagala hadlayso socodkaaga uu fasix raadiyaha iska fogey socodkaaga aan u maqalno raadiyaha iska fogey socodkaaga aan u maqalno haya nambarada waa 10-11 inta aadan nambarka qaban shuruudaha barnaamijka waad la socotaa soomaa shuruudaha barnaamijka waad la socotaa soomaa inta aadan nambarka qabsan adigaa maqle waa ka xumahay dhageystahaasi fadlan dhageyste markaadna soo wacayso
iska fogey raadiyaha walaal si aad noo maqasho marka hore raadiyaha ka fogow waa ka xumahay dhegeystaasi waan ismaqli weynay waayahay cilad dhinaca farsamada ah ayaa jirta waa idinka raalli gelinaynaa mahad joker ayaa farsamaynaya barnaamijka dhegeystaasi qadka ayaa ka go-ay halo asalaamu calaykum magacaaga iyo meeshaad joogto walaal magacaaga iyo meeshaad joogto shuruudaha barnaamijka ma la socotaa mise inaan kuu sharaxaad rabtaa shuruudaha barnaamijka ma la socotaa mise inaan kuu sharaxaad rabtaa waaya number qabso numbarada waa 11 number qabso number qabta haa 11 number 2 numberka koowaad saddex mar ayaan kugu celin doonaa 30 ilbiriqsi ayaad u haysataa jawaabta inaad ku raadiso si fiican u dhegayso si fiican iila soco saddex mar ayaan su-aasha ku celin doonaa 30 ilbiriqsi ayaad jaanis u haysataa haddii aad garato 200,000 oo shilin soomaali aad leedahay kow waxaad sheegtaa magaca saxaabigii luuqadda cibriga yacnii luuqadda yuhuudiga ay ku hadasha ee cibriga loo yaqaano ku hadalkeeda iyo qoristeeda ku bartay muddo aan ka badnayn 20 maalmood iyo sababta ku kaliiftay mar labaad waxaad sheegtaa magaca saxaabigii luuqadda cibriga yacnii luuqadda yuhuudiga ay ku hadasho ee loo yaqaano cibriga ku hadalkeeda iyo qoristeeda ku bartay muddo aan ka badnayn 20 maalmood iyo sababtii ku kaliftay mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca saxaabigii luuqadda cibriga yacnii luuqadda yuhuudiga ay ku hadasho ee cibriga loo yaqaano ku hadalkeeda iyo qoristeeda ku bartay muddo aan ka badnayn 20 maalmood iyo sababtii ku kaliftay saxaabigaas iyo sababta ayaa lagaa rabaa tiro 30 ilbiriqsi ah ayaa lagaa rabaa inaad jawaabta ku raadiso hayay sii jawaabta halo magaciis saxaabiga magaciis saxaabiga haa tacaawul axsalala magaciis tacaawul axmed saxaabul axmed miya axmed qalimo qadaab axmed qalimo qadaab waa mahadsan tahay jawaabta aad bixisay waad isku dayday laakiin maadan asiibin waayahay dhegeystahaasi su-aashu isku dayay ma uusan garan laakiin waa siin doonaa dhegeystahaasi jawaabtaas ayaan bixinaynaa waxaa la weydiiyey waxaad sheegtaa magaca saxaabigii luuqadda cibriga yacnii luuqadda yuhuudiga ay ku hadashay cibriga loo yaqaano ku hadalkeeda iyo qoristeeda ku bartay muddo aan ka badnayn 20 maalmood 200,000 ayuu iska khasaariyey saxaabigaasi magaciis waa zayid binu thaabit zayid binu thaabit ayaa la yidhaahdaa sababtana waxay ahayd nebi maxamed nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee ayaa u diray si uu markaasi u barto luuqadaas halo asalaamu calaykum haa walaal magacaaga iyo meeshaad joogto saaro wax yar codka kor noogu qaad sidee looga dhegaysanaya horseed barnaamijka waaya shuruudaha barnaamijka ma la socotay mise sharaxaadaa rabtaa number qabso waa 11 number la qabsaday haddaad qabsatana waad baxaysaa iska ilaali numberka shanaad miyaha waayahay numberka shanaad ee barnaamijka su-aasha ku xusan haddii aan kuu fiiriyo waxaad sheegtaa magaca magaaladii uu ku geeriyooday nabiyullaahi yuunis calayhi salaam iyo da-dii uu ku geeriyooday waxaad sheegtaa magaca nebi yuunis calayhi salaam waxaad sheegtaa magaca magaaladii uu ku geeriyooday nabiyullaahi yuunis calayhi salaam iyo da-dii uu ku geeriyooday mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca
magaaladii uu ku geeriyooday nabiyullaahi yuunis waa saaxiibulxuut iyo da'dii uu ku geeriyooday 30 ilbiriqsi oo fursad ayaad haysataa. haye saaro dhulka binu haashim miya haye da'dana labaatan iyo lix sano makaa dhantahay saara waayahay way maadsan tahay saara waay dadaashay laakiin kuma haysan guulaysan jawaabtaas waayahay dhegaystahaasi nasiib uma yeelan laakiin su-aasha jawaabteeda ayaa layga rabaa soo ma su-aashu waxay ahayd waxaad sheegtaa magaca magaaladii uu ku geeriyooday nabiyullaahi yuunis calayhi salaam iyo da'dii uu ku geeriyooday jawaabtu waxay tahay nebi yuunis calayhi salaam waxa uu ku geeriyooday magaalo loo yaqaano naynama da'diisuna waxay ahayd 83 sano waxa uu ku geeriyooday naynama da'diisuna waxay ahayd 83 sano 21-23-23 ayaad barnaamijka kala soo wici kartaa. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal. Magacaaga iyo meeshaad joogto? Xamdi oo joogta xaafad suuq xoolaha. Xamdi, iska fogey raadiyaha aad nagala hadlayso. Suuqa xoolaha waa lagu leedan yahay soo maaha? Waayahay barnaamijka ma la socotay mise waa kuu sharaxaa? Waa la socda walaal. Haye, nambarada waa 10-19. Nambar la qabsaday haddaad qabsato waad bixi doontaa. Nambar qabso. Nambarka 10-aad ee barnaamijka. Nambarka 10-aad ee barnaamijka iyo Xamdi Cadeey haddii aan fiiriyo su-aasha ku qoran. Waayahay Xamdi nambarkaas way qabsatay balse qadka ayaa ka go'ay. Fursad ayaan u siinaynaa dhegeystayaasha kale maadaama su-aashii ku jirtay aanu weli laga jawaabin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Salaam. Walaal raadiyaha iska fogey magacaaga iyo meeshaad joogto. Waa ka xumahay dhegeystahaasina qadka ayaa ka go'ay. Barnaamijku waa tartanka shaqsiga ee warbaahinta City anigoo shasha idinla socodsiinaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal magaca iyo meeshaad joogto. Magaca iyo meeshaad joogto waxaa waaye Maxamed Cabdiusmaan. Maxamed Cabdiusmaan xaggee joogtaa? Xaafada tu degaan dheere. Yaa? Degaan dheere. Degaan dheere xaggee ka tirsan tahay? Xaggee ka tirsan tahay Johar. Johar oo degaan dheere ku taalaa? Yaa taala. Aka xumahay barnaamijka dhegeystayaashu waxaan ka codsanaynaa in si wanaagsan uga qayb qaataan. Haddii jaanisku adiga ku siiyay dhegeystayaal badan ayaa danaynaya inay ka qayb galaan. Marka fadlan anshaxa barnaamijkana nala ilaaliya. Meesha aad joogtana ka run sheeg Ramadaan waaye sababtoo haddaad qalad sheegto hadhow abaalmarin naguma yeelan kartid. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Aka xumahay dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay. Dhegeystahayga ayaan siinaynaa ka hortaanaan barnaamijka dhegeystaha ka qabanin waa tartanka shaqsiga warbaahinta City. Su-aasha kowaad 200, su-aasha labaad 500, su-aasha saddexaadna 1,000,000 ayaad ku helaysaa. Haddii aad ka jawaabto allaha awoodda leh uu kuu saamaxo inaad ka jawaabto. Dhegeystahan ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay dhegeystahaasi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa dadna qadka ayaa si uu usoo gala la dadna markii uu usoo galo waxay garan weynayaan si ay uga faa'iidaystaan. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal codka kor u qaad, meeshaad joogtay iyo magacaaga. Walaal waxaan joogaa Juran Juraan. Yaa? Juran Juraan Cabdiqaysan Juraan Juraan Cabdullaahi Cali. Cabdullaahi Cali, shuruudaha barnaamijka ma la socotaa? Haa. Haye, nambar qabso. Nambar 7 qabso.
نمبرك تضباط إيه برنامجك نمبرك تضباط إيه برنامجك سؤالك حسن وحي كل هذا السيدان واحد شيكتم سؤال شد جيسو واحد شيكتم مجيء النبي إلياس وبيعي ويلكي حنون سنا أو الله أبريعي كعاف ماذي بريدي نبي الله إلياس عليه السلام مر لبعض واحد شيكتا مجيء نبي إلياس وبيعي ويلكي يرى حنون سنا مركي الله أبريعي عاف ماذي مرسد حاد واحد شيكتا مجيء نبي الله إلياس عليه السلام وبيعي ويلكي يرى حنون سنا مركي الله أبريعي عاف ماذي صدنا البرقسي أو جاني سعيات إستاع راديا إسكفوجي دتك أتك جوانا بوقود إسكيلالي waxaa kuma hayday istaasi su'aashaas waa u garan waayay qadka ayuuna ka baxay su'aashaas hadii aan inta aan seenin dhageystaha sharaxaada su'aashaas hadaan ku laabto waxa sheegtaa baa la yiri magaci nabi Ilyas uu u biciyay wiilkii xanuunsanaa ee uu Alla u bariyay ee bariyadiisa uu Alla ku caafiyay wiilkaas waxaa la yiraahdaa Al-Yas'a ama Yas'a waxana uu ka mid ahaa sida la sheego dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsana halo assalaamu alaykum alaykum salaam walaal magaca iyo meesha joogto magac sabriin oo deed xaafadkii sabriin kulmis joogto barnaamijka waa la socotaa soomaa haye mashruudaan kuugu celiyaa mise waa tafansan tahay haye nambarada waa 12 nambar la qabsada iska ilaali bal nambar qabso نمبرك سغالات اي برنامجك سابرين عادي سؤالش اكو قرى نمبرك سغالات اي برنامجك سابرين اي وحي كلها دعاي وحاد شاكتان مقعيادة لبدا السحابي اي فردها اياقو او ساران كودقا لمي جري لبدا السيفوت معنى اصو فرد ساران اصلاب السيف كودقا لما مر لباب وحاد شاكتان مقعيادة لبدا السحابي اي اياقو او فردها ساران كودقا لمي جري لبدا السيفوت مرسد حاد وعاد شاكتان مقعيادة لبدا السحابي اي ايقو او فردها ساران كودة قال لامي جيري لبدا السيفوت ويقا ايدي شاي البرقسية صدناها اياتها يسطا عمر بن قضاب يا ابي بكر الصديق موتى ويا هي سؤالها سي جوابته اي كبخيساي وجواب غلط ويا هي ان دغيستها كو جرا سداس او جور سؤالش وران كجوابي دونا ان شاء الله waxaad sheegtaa magaca magacyada labadii saxaabi ee faraha iyaga oo fardaha saaran ku dagaalama jiray labada seefood ayaa la weydiyay jawaabtu waa Khalid bin Walid iyo Zubair bin Awan halo assalamu alaykum raadiya iska fogaa magacaaga iyo meesha joogto sabriin hal mar qofka loo ogol yahay dhageysta ya hal mar aad dhageystaa loo ogol yahay waa soo laabatay aad dhageystaa hal mar aad loo ogol yahay wixii ka dambeeyay tartamada kale bariyad ka soo qayb qaadan kartaa halo assalaamu alaykum walaal xamdi oo joog ku soo qala mar ma soo noqoto waye xamdi su'aal ma ku weydiin mise gabadhi qad ka go'ay waay walaal lacagta ayay u galmayno hayaada nambar qabso nambarka tamanaad indhaha ka qabsaday k
كي عاد قبضتي كاغو اي واي هاي وعاد شيكتا مرعى عمر بن قضاب رضي الله عنه هو يديس او ده هبلايو هبل هبل مر لبات وعاد شيكتا مرعى عمر بن قضاب هو يديس او ده هبلايو هبل مر سدحات وعاد شيكتا مرعى عمر بن قضاب رضي الله عنه هو يديس او ده هبلايو هبل هبل ما يولا ما مكسو ويا هاي واد ما هتسنت هاي ما قان وقايب كميت علميقا وينكو ما هتسن هاي وينكو ما هتسنت هاي دقيستها حقيقة ايان سينا يا لكن انت ان دقيستها سين سؤال شاس جواب تيدا عن كور مرو سؤال شو هاي دوحة شكتا عمر بن قضاب هو يديس مقع ايضا او ده هبلايه هبل جوابته وحي تهي حنتما بنت هاشم بن مقيرة هلو السلام عليكم عليكم السلام عليكم ولا السودة هو مقع عاقية ميشا جوكتو والله نسرع علي جوكتا نسرع علي او جوكتا بولا مكينة بولا مكينة يبرتي عاشقة السودة هو برامج كما الله سعوتها مسوا كو شرحها نعم مكو شرحا مسوا كدرك سنتاي والله سهلا هاي النمبر لقب صدا اسكا الالي كو الى طوبان نمبر قبصو لابو نمبر كلابات اي برنامجك نمبر كلابات اي برنامجك سؤاشا كو حسن وحي كولي داي سيدان وحاد شاكتا مغا ايو شن اه او لسامي اه مالمها انتر سنو كو وحاد شاكتا magacayo aan baxsano oo la samiya magacyada shan magac oo la samiya magacyada maalmaha aan tirsano mar saddexaad waxaad sheegtaa magacyo aan baxsano oo la samiya magacyada aan tirsano oo shan ah koow lamo saddex afar shan ah laga raba magac waayahay رور إجابة رور وياه. ما دام أي أرضي ما قرنا يكدي كان تهاي واسين دونا نجستها حقيقة لكن سؤال شخص أيا كان جوابه يا إن شاء الله وحل يروح على شيء تا مقاعدة الشن مقاعدة الشن كم إذا مقاعدة عن بحصنا الله سميع معلمها عن ترسنا كو وأحده الله ميد الله سميع معلنت أحده وعن قبلنا وبحصنا سنينا oo la samiya maalinta axada ah maalinta isniinta ah oo aan u baxsano gabdheena jimco oo la samiya maalinta jimcada oo aan u baxsano gabdheena jimco jimcoy intaba waa dhaana jimcay intaba waa dhaana nambarka magaca afraad waxa waaye arbaco oo la samiya arbaco oo aan u bixino raga magaca shanaadna waxa waaye jimcale oo la samiya jimcada oo aan u bixino raga dagaysta qudra halo salaam aleekum halo salaam aleekum armayon tido wasmaqlo weena dagaystaas wasmaqlo weena dagaystaas dagaysta xiga yan siin doona insha allah halo salaam aleekum halo salaam aleekum waka ma dagaystaasina waan ismaqlo weenay halo salaam aleekum عليكم السلام مقعي ماشي جوكتو سهر عبدالله سهر من السوء عدى مصدق كوكور رئيسا عدى ايه رئيسا والله سعوتها برنامج كسو ماها نمبر قبصو نمبر كأفراد نمبر كأفراد ايه برنامج كا سؤال شكو حسن عدية عن ايهو نمبر كأفراد ايه برنامج كا waxaad sheegtaa deegaan ku yaala shabeelaha dhexe oo la magac ah nooc ka mid ah carrada mar labaad waxaad sheegtaa deegaan ku yaala shabeelaha dhexe oo la magac ah nooc ka mid ah carrada mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca deegaan la mid ah mid ka mid ah nooca carrada waa kuu bilaabatay soddon albiros
waayaha dhageystayaasha waa ka go'ay in ay isugu soo laaban doonaan insha Allah. Waxaan nahay CMG City Media Group. Sifadeenu waa Soomaalinimo iyo sinaanto la helo. Waagaag dhageystayaal, su'aashan ayaan filayaa dhageystayaasha waa u qaban doonaa. Su'aashan ayaan ka jawaabaynaa. Su'aashu waxay ahayd waxa sheegta deegaanku yaalla Shabeellaha Dhexe oo la magacaa nooc ka mid ah ciidda. Jawaabta su'aashaas waxay tahay waa deegaanka Bacaadley. Deegaanka Bacaadley. Dhageystaha xiga ayaan siin doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Waa ismaqli weyne dhageystahaasi. Dhageystaha xiga ayaan isna siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Calaykum salaam wa rahmatu. Magacaaga iyo meeshaad joogto? Magacayga waa Nuruddin, waxaan joogaa Mahaday. Nuruddin oo Mahaday joogo? Ah. Idaacadda xagee ka dhageysanay? Yeah. Idaacadda raadi noocee ka dhageysanaysaa? Raadi. Raadi weyn miya? Ah. Haye, nambarada aad la socoto nambar qabso? Sagaal. Nambarka sagaalaad miya? Ah. Nambarka sagaalaad ee barnaamijka Nuruddin waa ka xunnahay, horey ayaa loo qabsaday. Waad mahadsan tahay berri iyo wixii ka dambeeya. Ayaan ku rajaynayaa inaad qabsan doonto nambarada xiga insha Allah iyo nasiibkaaga. Barnaamijka tartanka shaqsiga ee warbaahinta City ayaad naga dhageysanaysaan. 21-23-23 ayaad soo wici kartaa si aad uga qayb gasho barnaamijka. Su'aasha koowaad waa 400, su'aasha labaad waa 500, ta saddexaadna waa milyan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal, codka kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogto? Magaca waxaa waa Sabriin Axmed oo joogta Xadafeed. Sabriin, waa soo laabatay? Qofka hal mar loo ogol yahay. Berri aan ku rajaynayaa insha Allah iyo nasiib kale oo wacan haddii Ilaahay yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Dhageystahaasi waa ismaqli weyne isna oo mahadcelinayaa dhageystayaasha danayna inay naga qayb qaataan barnaamijka, balse qadka uu saamaxaynin. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaad joogto? Magacaygu waa Yuusuf, waxaan joogaa Anjuleeg. Yuusuf, raadi iska fogey. Yeah. Raadi iska fogey. Mara. Raadiyaha iska fogey. Ayo, fogey. Barnaamijka ma la socotay? Haa. Nambar qabso? Nambar 8. Nambarka 8-aad ee barnaamijka miya? Haa. Waayahay nambarka 8-aad ee barnaamijka, hadii aan ku fiiriyo. Su'aashu ku xusan waxay ku leedahay sida tan. Waxaad sheegtaa magacyada magool iyo aabaheed, kow. Nambar labo, waxaad sheegtaa magacyada magool iyo aabaheed. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada magool iyo aabaheed. Waa ku bilaabatay sodon ilbiriqsi. يا حليم وخليف مغول فضلا قدك هكب حين قدك سيدا سوكو جريا همباليو جواب تاسي ووكا جوابي وابا بيستيه بوري قدك كجوري وحن نهي سي ام جي سيدي ميديا جروب سفاده نواس ومالي نما ايو سنانتو لهلو aan Yusuf waa maadsan yahay aan su'aasha koowaad ee uu ka jawaabay wuxuu noqday dhageystii go horeeyay ee barnaamijkan ka jawaaba. Yusuf, 200 kun oo shilin Soomaali ayaad leedahay, hadii aad ku darsato 500 ayay kuu noqonee, hadii aadan ku darsanina labadaas ayaad leedahay. Maadsan tahay 200 kun oo shilin Soomaaliya ayay warbaahinta City ku haysaa insha Allah
xilliga abaalmarinta ayaad guddoomi doontaa, dibna innaga ayaa kuula soo xiriiri doona insha allah. Okay, mahadsan yahay su-aashaasi. Dhegeystahaasi uu ka jawaabay Xaliimo Khaliif Magool ayay ahayd, waana uu asiibay. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii meeshaad joogto? Cabdinaasir iriiso, meeqa sanaa jirtaa? Cabdinaasir, meeqa sanaa jirtaa? Toban sana. Maa su-aalka jawaabi, aya nambar qabso. Nambarka koowaad waa ka xumahay Cabdinaasir, horey ayaa loo qabsaday. Nambar la qabsaday iska ilaali insha allah. Dhegeystayaal eedaawadayaal, barnaamijku waa Tartanka Shaqsiga. Warbaahinta City ayaad ka dhegeysanaysaan oo aad ka daawanaysaan anigoo shasha idinla socodsiinaya. Farsamada waxaa hagaya Mahad Joker, dhinaca kaamiradana waxaa qaabaynaya Yuusuf Abuubakar. Dhegeystaaxigaan siin doonaa waa uu ka go-ay dhegeystahaasi qadka lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex ayaad naga soo wici kartaa. Nambaro yar ayaa barnaamijka haray insha allah. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. Dhegeystaha, haddii aad su-aasha kowaad ka jawaabta 200, tan labaad 500, tan saddexaadna 1,000,000, nasiibkaaga ayaa ku hagaya. Su-aaluhu nambar ayay ku qoran yihiin, nambarka aad qabsato su-aasha kugu qoran unbaana ku weydiin doonaa insha allah. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaagii meeshaad joogto? Cabdaas Raxmaan Maxamed. Cabaas, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Lambar todow. Cabaas, xaggee joogtaa? Aka xumahay dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay, waan is maqli weyne dhegeyste saan kuu maqlo iska fogey raadiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Aka xumahay dhegeystahaasina qadka ayaa ka go-ay. Qofna si uu barnaamijka ugu soo dhaco ayuu la-yahay, qofna marku usoo dhaco waa iska mashquulaya, ilaahay amarkiis. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asmaq la-aanahay dhegeystahaasi. Walaal, si markastaad noo maqasho raadiya iska fogey, because haddii raadiya uu kuu dhow yahay inaadna maqasho way adkaanaysaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaykum salaam. Walaal, magaca iyo meeshaa joogto? Magaca Sabrin Abdullaahi Axmed oo joogto xaafad Kuwait. Sabrin, ma cusubtay mise soo laabatay? Ma cusubtahay mise soo laabatay? Hadda ayuu hore. Haye, nambar qabso. Nambarka tobnaad ee barnaamijka aad ayaan uga xumahay dhageysta kaa horeeyey ayaa qabsaday. Waxaan kuu rajaynayaa tartamada soo socda inaad ku guuleysato insha allah. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Walaal, magaca iyo meeshaa joogto? Khadiijo Mukhtar Cali. Khadiijo, xagee joogtaa? Kulmis. Haye, bal nambar qabso haddaa la socoto barnaamijka. Nambar lix. Nambarka lixaad ee barnaamijka miyaa? Nambarka lixaad. Waa yahay nambarka lixaad ee barnaamijka. Su-aasha ku xusan waxay ku leedahay sida soo socota. Waxaad sheegtaa magacyada labaad ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo naanaystooda. Hebel hebel, naanaystiisa saan waaye. Hebel hebel, naanaystiisa saan waaye. Hebel hebel, naanaystiisa saan waaye ayaa lagaa rabaa shanta madaxweyne maamul goboleed ee Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland. Six.
waxaan ka rabaa madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug magaciisa oo labaad hebel hebel iyo naanaystiisa. Hirshabeelle Cali Guudlaabe. Cali Guudlaabe Xuseen. Cali Guudlaabe Xuseen. Kow. Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed. Asina waxaa waaye. Jubbaland Dani. Puntland Dani. Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Galmudugna waxaa waaye Qoorqoor. Galmudug Qoorqoor. Banaadirna waxaa waaye. Banaadir ma ku jirtee? Banaadir ma jirtee? Ku jirtee. Jubbaland. Jubbaland Axmed Madobe. Madaxweynayaasha qaar waxaa ii sheegtay naanaystooda oo bes. Marka waxaan kaa rabaa labada magac ee magaciisa iyo magaca aabihiis iyo magaca naanaysta hal mar oo fursada ku siinaya. Fursadii ugu dambeysa kow haye. Cali Guudlaabe Xuseen. Cali Guudlaabe Xuseen. Hirshabeelle kow. Cabdullaahi Dani oo Puntland. Labo. Lama boqola iska fikinoysa haye. Hay waa kaaga mahad celinayaa. Waa garan la'daa intaan loogama jawaabe jawaabta ma haysaa. Way dadaashay laakiin maysan garan. Waayahay su-aasha koowaad jawaabta koowaad haddaan isku dayo. Su-aashu waxay ahayd waxaad sheegtaa magaca yada madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo labalabaad iyo naanaystooda. Gabadhu way dadaashay laakiin maysuguma guulaysan. Madaxweynaha Hirshabeelle kowba qaladka ka bilowday. Madaxweynaha Hirshabeelle magaciisa koowaad waxaa waaye Cali, aabihiisna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi. Marka waa Cali Cabdullaahi. Naanaystiisuna waa Guudlaabe. Madaxweynaha Puntland magaciisu waa Saciid Cabdullaahi. Naanaystiisu waa Dani. Madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Maxamed. Naanaystiisu waa Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Maxamed. Naanaystiisu waa Lafta Gareen. Madaxweynaha Galmudug magaciisu waa Axmed Cabdi Kariim. Naanaystiisuna waa Qoorqoor. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam dhegeystaha, meeshaa joogtay magacaaga? Waka maa dhegeystahaasi waa una maqli waayey, qadkana waa u ka go'ay. Qaybihii dambe ee barnaamijkaynu dhex maquuranaynaa. Halo, salaamu calaykum. Magacaagii meeshaa joogto? Maxamed Umar, barnaamijka ma la socota mise waa kuu sharxaa? Nambar qabso. Haa, may kaas waa dhammaaday. Nambarada 1-10 mid qabso. Waaye, umaasan tahay. Dhegeystaha ayaa nasiibkiisa fiirin doonaa. Magacaagii meeshaa joogto? Faadumo xafadan ismiday. Faadumo cadday miya? Cadday boolo caanaha labeentooda. Haye, nambar qabso Faadumo? Nambarka saddexaad ee barnaamijka. Aad ay idaacaddu u dhageysanaysa, waad la socotay. Su-aasha ku qoran isdiyaarihe. Ceelkii zamzamka ee biyaha zamzamka ee Ilaahay ku irsaaqay Haajara iyo Nabi Ismaaciil, carabta waa ay ku dagaalameen, waa la duugay. Kadib dib waxaa u qoday nin carbeed. Waxaa lagaa rabaa magaca ninkaas carbeed ee biyaha samsamta ee maanta la cabo dib u qoday ceelkiisa.
مر لبعض عيلك زمزم تي الله وكل ساقي نبي إسماعيل يهويدي ساجرا مركي وقت جودي وإدلاعي عرب أيا قبصتي دقال بدنا كده عي ولا سقوق قبصتي كدبنا ولا دوجي وقدام بين نن عربات أيا عيل كاس دب قضي هذا بشر ما عن كاس عربات أو ده وحوها هبل هبل مرسدحات عيل كبيا زمزم تي الله كوز ما جرنا السما والله ما تسنت هاي ما جرنا هايو وقيب كم يدق علم جاي أقول طب ويكون ما تسنت and waxaan fiirin doonaa marka jawaabtaas ayaan eegi doonaa and ayalkaasi waxa uu ilaahay dib u fududeeyay inuu qodo Abdul Muttalib bin Hashim oo ah Nabiyullaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awoogi Abdul Muttalib bin Hashim ayuu ahaa and barnaamijka intaas ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo dhageystayaal kala duwan ayaa ka qayb qaatay barnaamijka oo meelo kala duwan jooga een waxayna heleen mid kamida ayaa ku guuleystay abaalmarin waxaan rajaynaynaa hadii uu maqlayo ee dhageystihii abaalmarinta mutaystay ee Yusuf Muqtar Ali in maanta uu yimaado idaacada hadii Ilaahay iraado insha Allah si aan u kala warqaadano oo uu helo abaalmarinta uu ku guuleystay natiijadeeda insha Allah barnaamijka waxaa la socodsiinaya aniga Cabdi Shukur Shaasha ah waxa farsamada qaabeynaya Mahad Joker waxa dhinaca kamerada hagayay Yusuf Abubakar Ibrahim tan idan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka aniga iyo baahda kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ramadaan kareem waxaan nahay CMG City Media Group sifadeenu waa Soomaalinimo iyo sinaanto leh